بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkani waa janaalkeena runta wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulkaasi culays siyaasadeed oo aad u weyn soo dhaxgalay xaaladda adag ee ka jirta doorashada Soomaaliya. midowga musharaxiinta oo cabasho ka muujinaya qaabka doorashada Soomaaliya ee ku socoto Axmed Madoobe iyo Dani oo go'aan la yaab leh gaaray iyo wararkii ugu dambeeyay ee go'aamada qaramada midoobay ayaan daawadayaal warkeena idinku soo gudbin doonaa. Haddaba daawade haddii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar janaalka wararkeena like iyo share iyo comment-iga noogu dadaala aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ay tahay mid xaalad adag ku jirto xilli madaxda maamul goboleedyada dalka eedeymo kala duwan loo jeedinayo. dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa culays xoogan oo siyaasadeed haatan soo wajahaya kadib cunaqabateyntii Mareykanka uu ku soo rogay dhammaan madaxda Soomaalida. Mareykanka ayaa horey waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida marnaba ayna dhoofi karin ilaa ma ay ka dhamaato doorashada Soomaaliya. maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada shakhsi ee sheekada ugu xun ay taabanaysa waxay tahay in doorashada Soomaaliya caqabada ugu weyn haatan ay ku yihiin. labada mas'uul ayaa waxay doonayaan in midka kale uu ka guuleysto hase ahaatee qaabka doorashadu ay ku socoto ayaa waxay tahay qaab aad u adag iyadoo shacabka Soomaaliyeed baqdin xoogan ay ka muujinayaan. muqdisho ayaa haatan martigelinaysa qaraxyo dilal qorsheysan iyadoona taasi ay la micno tahay xaalka doorashada Soomaaliya. xaalka doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa qayladhaantii ugu dambeysay ka muujinaya qaramada midoobe. eedeynta ugu xoogan waxaa qaadanaya madaxda maamul goboleedyada dalka kuwa oo lagu eedeynayo inay yihiin kuwa dhibaatooyinka doorashada iyaga ay wadaan. doorashada haddii sidaan ay ku sii socoto waxaa xaalad adag galaya dalka inkastoo madaxda maamul goboleedyadu ay horey u sheegeen inay wax waliba ay haatan u baahan yihiin inay ka fiirsadaan balse lama oga wax waliba siday isku bedeli karaan. maalinba maalinta ka dambeyso eedeymaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo ayaa waxay tahay mid aad u sii kordhaysa. dhanka kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani labaduba waxay horey u sheegeen in ay mar waliba ay si gaar ah kaga fikirayaan wax waliba oo ku aadan go'aankooda kama dambaysta ah. labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiye ayaa dhamaantoodba horey waxay u sheegeen in ay mar waliba u baahan yihiin inay garab istaagaan shacabka iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka soo horjeeda farmaajo iyo kooxdiisa ayaa ilaa haatan dagaal weyn ee la geli laayihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. kooxda farmaajo qarash fara badan ayay ku bixisay Dani iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe meesha laga saaro laakiin dhibaatooyinka siyaasadeed ee haatan jira ayaa waxay u muuqanayaan kuwa xaalad adag dalka gelinaysa. inkastoo aan la ogeyn wax waliba halka ay ku dambeyn doonaan haddana bulshada ayaa si weyn u hadalhaya dhibaatooyinka doorashooyinka haatan ay wajahayaan. dhanka kale midowga musharaxiinta ayaa cabasho xoogan ka muujinaya qaabka doorashada Soomaaliya ee ku soconaysa. midowga musharaxiinta ayaa waxay yihiin kuwa iyagana wax waliba meel sare kala socdo inkastoo ay sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqon doonto mid ay si gooni ah ay kaga fiirsan doonaan wax waliba. xaaladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqataa mid qayladhaan xoogan laga muujinayo balse lama oga wax walba iyo dhibaato kasta oo jirto go'aanka iyo sida ay wax waliba ay kaga fikiri doonaan. midowga musharaxiinta ayaa horey waxay ugu sheegeen in ay mar walba ay kaga fikiraan tallaabooyinka ay qaadayaan. go'aanada mararka qaarkood dalka ayaa waxay u muuqanayaan kuwa xaalad adag gelin kara. xaaladaha siyaasadeed ee maalin waliba dalka ka jira ayaa waxay u muuqanayaan kuwa isqaqabsi xoogan ee ka jiro. dhinaca kalena daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka imaanayana waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynahooda oo wali uu doonayo in uu taageerada u muujinayo farmaajo ay sii socoto. madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed dhammaantoodba ay noqon doonaan kuwa si weyn ugu xirnaan doono kooxda farmaajo.
kooxda farmaajo ayaa riyadooda ugu weyn waxa ay tahay in dhammaanba ay ka taqlusiyaan shakhsiyaadka kasoo horjeeda. lama oga siyaasadda iyo halka ay wax walba ay ku dambeyn doonaan. hase ahaatee weli waxaa jira cabasho ku aadan kuraasta qaar oo baqdin xoogan laga muujinayo in boobki mar kale uu dhaco. haddii doorashada boob uu ku bilaawdo waxaa xaaladda adag galayso doorashada dalka guud ahaan, iyadoona madaxda maamul goboleedyada eedeynta ugu xoogan dusha haatan laga saarayo. madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu markaan culays xoogan uu kala kulmayaa qaar ka mid ah waxgaradka dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee haatan ee ka jirta qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani uu culays xoogan uu kala kulmayo mas'uuliyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayay in uu wax waliba awood uu ku maqooniyo. hase ahaatee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay haatan u muuqanaysaa mid xaalad adag galayso. inkastoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in mas'uuliyiinta weli culayska ay saarayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani laga guuleysto, hase ahaatee Dani ayaa rajadiisa iyo riyadiisa waxa ay tahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya xilli garab uu ku helay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulkaasi. lama oga wax waliba sida ay isku bedeli karaan, inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyay culeysyada odayaasha dhaqanka ay saarayaan ay ahayd in Dani uu wax waliba uu la wadaago odayaasha dhaqanka. hase ahaatee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu muuqanaya mid ka dhaga adeegaya hadallada kala duwan ee odayaasha dhaqanka. odayaasha dhaqanka ayaa horey waxay u codsadeen in doorashada ay noqoto mid daafurnaan leh. hase ahaatee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu muuqanaya mid dhagaha ka fureysanaya hadalka odayaasha dhaqanka Puntland. odayaasha dhaqanka Puntland ayaa rajadooda iyo riyadooda waxay tahay inay wax waliba natiijo wanaagsan ay kusoo gabagaboobaan. dhinaca kalena Hirshabelle, deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka jirto xaalad adag, iyadoona doorashadu ay tahay mid aad u adag. xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ay doonayaan in qorshayaal cajiib ah ay sameeyaan oo lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda waxa ay taageero weyn u muujinayaan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo la tilmaamay in uu aad u doonayo in isbedel uu sameeyo. madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle labaduba laba shakhsi u kala ra'yi duwan. midna waxa uu taageero cad oo ugu muujinayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, midna wuxuu ka soo horjeedaa Farmaajo iyo kooxdiisa. culayska ugu xoogan waxay haysataa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa horey waxa uu u sheegay inuu rajadiisa ay tahay inuu ku guuleysto kuraasta golaha shacabka ee taala qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa in culays xoogan uu ka jiro oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. lama oga wax waliba sida isku bedeli karaan, inkastoo dhibaatooyinka doorashooyinka weli ay taagan yihiin. haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood jiri kara ay noqon karaan kuwo saameyn badan bulshada ku yeelanaya. bulshada degta qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in ay si gaar ah kaga fikirayaan sida wax waliba looga gudbi lahaa, balse uma muuqanaysa in maalin waliba wax walba si fudud loogu gudbayo, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshayaashooda ugu weyn uu yahay sidii guul uu ku gaari lahaa Farmaajo. guud ahaan daawadayaal warkii oo aad kala daawanayseen janaalkeena runta wararka, saaxiibadaan jecelnahay oo anaga intaa. haddaba daawada haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share iyo commentiga noogu dadaala. waad mahadsantihiin. nabadgelyo.